بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الواحد كسر دواتان برنامج كا كعذون كا شعب كا لدجالن كا أرجع حسدا الشباب أو أحدان أتكلم كذا دواتان تلفزيون كا قرن كصوماليات برنامج كا وتدوات كان إذن كا إيمانا يودك مدى عيل برد جبل كبكول وحا إذن لا تسعد سينا يا أنا جوا محمد حسن عبد الرحمن قدر بدأ برنامج كا تدوات كان أنكو سو قادم دون وحا كم إذا madaxweynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiasiis Hassan Maxamed lafta gareen oo safar lagu dardargelinayo howlaha ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee dalka laga xoreynayo ku soo gaaray degmada Ceel Berde ee gobolka Bakoola utubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka iyo ciidanka daraawishta dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Bakoola ayaa usbuucyadii la soo dhaafay ku degay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakoola si markaas ay qayb ay ugu noqdaan howlgalada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo lagu wado in uu ka bilowdo deegaanada xuduuda dhaca ee degmada Ceel Berde iyo nawaaxigeeda oo ah xuduuda dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Koonfur Galbeed ay wadaagaan isla markaasina ay yihiin dadka hoggaanka u noqonaya howlgalkan lagu wado in Al-Shabaab looga sifeeyo meelaha gobolka Bakool ay uga dhumaaleysanayaan qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah bulshada reer Bakool sida qayb ay uga yihiin kacdoonka shacab ee guud ahaan dalka ka bilowday magaalooyinka abaabulka ka socda ee gobolka Bakool waxaa ka mid ah magaalada Ceel Berde oo shacabkeeda isu diyaariyeen inay la dagaalamaan khawaarijta Shabaab ciidamo macuusley oo dadweynaha Ceel Berde diyaariyeen ay fariismo ay ku yeesheen duleedka degmada Ceel Berde si markaasi ay uga barbar dagaalamaan howlgalada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo ay hoggaaminayaan ciidanka xooga dalka war waxa weeyo qoriga yaala Ceel Berde iyo meesha u dhowa waa in la keeno jiidi hore dagaalka meesha aan taaganahay waxa weeyo barta la yiraaho geedi socodka hanaanka deegaanka dagaalka ma ayna gaarin goobtii kiduritaanka ee socodkii goobta dagaalka waxaan taaganahay meeshii kulanka taaganahay barta kulanka la yiraahdo meeshan oo kale inaan kulanno hubkeena kulmino awoodeena kulmino dhaqaalaheena kulmino markaa kadibna aan u baxno geedi socodkii dagaalka war maxaad ka qabtaan intaa weeyo shacabka waxaan u baaqayaa inuu dalkiisa difaaco dalkiisa inuu difaaco inuu macnaha dalkiisa hooyo difaaco ninaan dalkiisa difaacin ma dal rayle u qabsani dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa mar kasta macuusley meel ay joogtaba deegaamada ay dul taagan yihiin nimanka la yidhaaho khawaarista waxaan rabaa in loo istaago naftana loo huro dagaalkana loo dhaqaaqo aan isku baylihinin degmo kasta iyo gobol kastaba hal mar la dhaqaaqo taas aan ku soo dhaweynayaa gabar walba oo soomaaliyeed meel walba joogtaba ay wiilashooda garab gasho oo garab istaagto oo ay dhiin ka marina kii soo carara kii dhaawacmaan qoriga ka qaadno kii dhiig baxaan irbada ku dhufanno annagoo haddana xabadi garanayna oo qoriga la radayna meel walba ay joogaanba ta hilibka qasha iyo ta jaadka gada iyo ta yaanyada gada waa inaan gabdhaha wiilashaanada gabdha garab istaaga noqono oo ka garab dagaalano gabdhaha soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxaan doonayaa bay iyo Bakool inaan waxa dhexdeena ku jiro alqushaash aan iska safayno waddankeena aan xoreysano midda kale awalba waxaan u naray wiilan gabadh lahayn gool ma dhalin karee gurmad weyn baa haweenkeena laga rabaa marka haweenka xudur iyo baydhabo iyo Ceel Berde waa inay isku furnaato ku kala adeegana baabuurta yararka aan ku lugayna insha Allah waan iska safaynaynaa meel walba ay joogaan geed walba ay ku jiraan alqushaash waan iska safaynaynaa markii wiilashanadan difaaca la galnaa maalinkeena jaad baan gadanaa qaar qiyaanyay gadaan qaar hilib bay qalaan haddana difaacan kula jirnaa wiilashanadan calooday iyo garabtaag aan u naanaga haddaan nahay gabdhaha degmada Ceel Berde gabadh walba oo soomaaliyeed nasaas aan ugu baaqaya cadowga korka annaga toban ee uu raba dalkan inuu dhibaateeyo yaanu kulanay cadowgaas oo ah cadowga Al-Shabaab layidhaahdo waa cadowga bini'aadamka bini'aadamku hadduu mar cadow bini'aadam noqday waa in lala wada dagaalamo shacabka Ceel Berde dowlad deegaanka dowladda Soomaaliyeed waxay gacmahaas ku qabsadeen inay cadowga la dagaalamaan annaga odayaasha deegaankaana inaan la dagaalno diyaar baan u nahay go'aanka annagu waa sidaas nimanka cadowga ee deegaanka dul toban waxaanu leenahay aan iska dulqaadno aan la dagaalanno war cadowga aan la dagaalanno diyaar uma tahdina cadowga aan la diyaar aan la dagaalanno waa cadowga bini'aadamka waa cadowga muslimiinta cadowga aan la dagaalanno go'aan bay naga tahay hadda odayaasha deegaanka nahay ciidanka deegaanka degmada Ceel Berde ee argagixisada dagaalka ah ayaan rabaa inaan ka warbixiyo
أنا وعيل برداهان ولي أن أرجسنا ما قبصنين نما نقبصن دونتو وحن وعد كم مريا كل كودين أنا كيانو يا وعد كم مريا كنتن يزيد بنجوا وحن ربا إن كuchen نتاقو وحن وشيء يا ريو وفتي دجال كإن أنا سكدل قادنو ما عاد كقبطان الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر وحويه هذا هو حمكة دل جاء دم دبيض وضع إن أنت كده القادنا ما أنت كقطان وحويه سيد أورا صبنا بس كقادنا إن شاء الله وأنا كقول زي جرني وأنا كقول زينا ما طبعا أسوأ استعجي قريقة كان أسوأ قاطي هذا هو شباب كا إن عن كل إنتو أمي ويدلو أما أندلو. أكوتشنا تغدي. أكوتشنا تغو. دل كي يغادو إيغا تغو. أنا راتن مهي لكن قرقا. يا أنتي إذا إلهي أنت كسوكايسا. لك مهي. وأن كل من مهي وأن كل من. وحالا إي تري واغا هوري إيغو بنو دونك نفتي هوري إي نفتي هوري. حتى وحانا هانا ونفتي هوري. نفتي هوري. أيانا. أنا أقول لك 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 أنا أقول ايا بلانيا وحان شعل هاي ان اقاتي قرقة ان ان حرية دالكيغا ويو ايا نقاتي قرقة حذي وغن نكور فردية هاي استحرية هنغي اوبات كنغي لحي محانكو لداي ايشيك محانكو لداي لحفر ديستي ايا ربنا ان ان كحرينو دالكيغا سيدا دراد ديد ايا قرقة يديبتي نفتود ريال باننا هادان هاي قبلها سوماليات إن أنا عدوان إسكت القادنا أيانكو أنكو جارني قريها يجي وحدان وحن أصابنا إن عدوان ما حنكو هذا يدحفر يستي مالك يجي المهم نجي يقبض كنا جي مش أنكو كرسنا إني نقدر دحفر يا عروري بيا أنا دانسنا إني منو إنكو قاسية ما حنكو هذا يجي واحد قال يا مسلم وحيين أنا قياسي كرن أي يدي بتقرقة وحنكو بوري يا قبلها سوماليات إن هو بكقاتان رجودنا جرب سيان دل كودي دل كودنا أيود إنتان لنا كلام مملكة أضياءها يوحجرت كمجلدها حضر أي وعد كمري إني هرمود ونقنيان هالجلدة أرجح صدى على الشباب لغص فينا يوديك أنا ذا جبل كبكالة حين يشجع إني سن جدال ونقنين أو هوب كوضاي قاتن إسلام ركاسينا أي نقنيان شعب كوجهري يديك أنا ذا كونفور قلب الصومالية أو دجالدة أرجح صدى على الشباب ديك أنا ذا لغص فينا يو خرك أيا ما دام إيجو يهين شعب سجارة أرجح صدى الشباب يتو برتر ما متصدان إسلام ركاسينا مقالوا يين كودا ودوين كصوغ على الشباب مدو طبعاً صنوك بدن أي قدوميين وليها ككاهنا وليك كوينا أني دجال من أني الشباب سكروان أني دالكو رويان أني مارين اللان ألا لانكي أوكيك نبضم فضانة دولمو يدو ومتن ديلاو رمايو أنو نسكو فجين أنو نسكو دوني يا بالنسني لعيري لعمين ساسا ككاني هذه جيكلا غالبا يا بيه رنغة دات كهان لاي مالبا ونون تسولنا غير غمنا هجينا ولا دوان لمت كان ناردنا بعندنا نقال لعها كاني ام بورتاي نكبر من باكوي ام بول ديلم بول داف اكتيار لتين لكبلا وسادن لكبلا وسادن قبل كبكول تذكره ولا جو انسدنا أني مارن على الشباب سكروان، أني نبيديف سكروان، أني لانغال لانغ دومي سكروان، أني لانغ مساكين تلبان سكروان، هالغو فديان غيرن، إيه هذي من تانا كدالت، أنو نغيرن، أنو نوالدون، أنو دجال كوجان، ما انغلاقي تليد لالاتي هاي، ما انغلاقي حتى هباي. ما انتنيس كوين يجيك أني أو ما يلي راي وسيان سدين نيس كنا عيف هذي أدوغ على الشباب. أمر ولبون أنتيجنا إن يجيك لين هاي المدامة
ciidamo usbo mayd la raay macwiis la yahay abaabul kan hada dareer macna iyo dhan jo ku qaadan fadaayan hanay biirag ma ku hor oo al shabaab dabaatadii Soomaali ka hayt bay maleeyay an raayay dadka oo mayd la raay in ka horay in uu neena tumi dhor san jidateed ay hirinyin oo baabur han galna saas ee tubriga in magaalada ay qarax ma ku dhin al shabaab la jahaadani balaan in meegal ee ciyaal ma inshaal baxnaayn jidatee hiraab kasto noqo iyalkan jeeran in dumna waarday ku galaan sidii amniga ay ka sugu fadni ee beentii may leeray useen gobole ka haysto on ku wargabna may leeray ciidan oo may leeray been la ka abaabulay oo may leeray haq aan ka dareerna diinta ku been sheegadaw may diyaaran inaan in al shabaab isku dhoonyo may leeray gaar dameero oo lanki dameer bedeli may leeray useen dadman may leeray tabar usahay male may fadaan geega baraankan haneysa ka banay dawladda federaalka iyo dawladda koonfur galbeed sidii macnaha garabkan ku jeey sidii fadi dadkan oo gobolka Bakool goobadan culays saarnay oo diyaar dhangeeyeen in iyo may leeray useen sidii in isku reebo fadan dadkan oo damboy may leeray dad nuqri qaban dad nuqro laangu may fadaan waliba in oo hubkini filnaada faday nacado isku keyfani wali jirtay goobtan intii nimanka oo qabaarijinta la dagaalamay laha kubii dalkii oo kala dagaalamay laha kubii waana hanjeedan hata koofar galbeed saas u isti hanjeedan nimankaasi abaabulkan geeka ku dhigi Bakool wali baan iska jiray degmooyin shee iyo nay gobolka Bakool wali la isla qaaday intii dulmadid la isku dhaw nimanka oo al shabaabka qawaarijinta la ku horay dalkan arhan la wayaashay intii la baabiyo oo wali buu ah nimankaasi la ku bilaawo geeka saacadii aad ahaato 4 saac walaay ku bilaawdo wali go'aanka la deeri Bakool oo xarunta hadda gobolka Bakool ah roogne degmooyin shee maal tuulooyin shee kor iyo hoos Bakool guud ahaan intii la kula dagaalamay ma koofar galbeedba dawladda federaalka koofar galbeed wali la ku fadaysan dhaw intii aadan la dareertay abaabulkan oo wali baasa dhagna gulantay leen la dareeraya ayaa leen ku baahanya waragaba heesama la wali waa xaqwaarijintaas intii la dagaalamo waana la isku dhaw walaa geek laanka banaan bahay waana inta uu roognu ciidanka wali in iska jiray macawsleeyti oo hata degmada xudur gobolka Bakool hata isku abaabuli ciidanka dulmadeed oo waqti badan ha dagaalamay ee ala dharan ama ala qawn ama ala qaran ciidanka leen gorday yaa in iska jira insha Allah ho bilahi ar la ku bilaawa geeka wali in araga doontana degmada tuulooyinshe ibnaanshe imeel qawraajinta roogan isal dhagii la ku qabsadi yaasin banna ka doon walaalyaalo walaagowno nahay shansin handiga lamaani han rafaadani oo mooryaalkana leeyin dhacay maatadana leeyin baabi iyay abaar oo ilaahay ba in sheegna galanta tiiti oo kooytin oo hata gabna fursadii lagu baahlaaya muugad dhamaan may fareey in dadkan geeka fursadu galanti oo ka jirtu ku faa'iideysada fursada dawliga inay ku faa'iideysaa mooradu waa ka go'doonsanayn heer Bakool iyo isabaabuleena jidka hooga furadeen hooga lagu kiiri geeka dawlad garabsho ee boo helen elberd abaabulka kasooda eeda aan ka faraasagna hoob elberdii xudur galantii isdeeran koofran dhagaajiyan walaagan la ka duqdo hay meel iyo fadheedan waayan ininka lees baan dirdaarbe dhamaan iidamada heegan sho in heegan ka daran dhagdhagaajo geeka anta suurnin idonka nagan ma awislay guuli oo nay sharafta gobolnadaas dhex ku sheen araga hayta dhanki magaagaas la bahi meeli guulan mar hayta araga hayta walaagi aldharaan i dulmadiid anti amanti dhimbil garas haagna aamusnaayeen dawladdi in garab hang nagati dooje dheego hayta dhamaan may fadaane in fursad dagnan in ku fashiin inta lumana in ku fakan in shal doonin ku fakan may heegana hamin igee xurnama balanteen xurnamu balanteen madax banaanu erligaan iyo nasabkan iyo walaagas likaad gudba waa diidni may ilaaliyaani walaay ummadoogi hor ilaaliyaan ilaaliyaan oo daruuriyatul khamsa la raw lan kaban wa adam ka may ilaalsada lafadeey shangarmo diintii ni ilaali naftii ni ilaali nasliga in la ilaaliyo maalka in la ilaaliyo maskaxda in la ilaaliyo daroogada la isku ilaaliyo
dhamaan walyoonin bid baad iyo mal argaw dadkaas urrada haweenka magaalada xudur ee gobolka bakool ayaa bilaabay inay diyaariyaan sahayda ciidanka xooga dalka ee ku jira safka hore ee jiida ee dagaalka argagixisada al shabaab looga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka bakool haweenka ayaa dhaqaalaha ay sahaydaasi ku diyaarinayaan iska ururiyay isla markaasina sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan howlgalada ka dhanka argagixisada al shabaab oo guud ahaan dalka ka socda mas-uuliyiinta ururada haweenka faadumo abdirahmaan iyo faadumo samaan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay uga jiraan garab istaagga ciidamada ilaa iyo argagixisada al-shabaab deegaanada looga sifeynayo haweenkeena wali in surugnay inaynu ciidamadii tahayna gaarab surugna oo walba garab surunayn hatana dhiirigelintiyo iyo wacigelintiyo iyo walaayay una awoodayna eh inaynu la garab surugno wali wadnay oo geeka suubiyaanay buskudkii ciidamadii howlgalka bilaaway oo birshoob hata la qaaday birshoon hata la qaadahay oo la qaadfaday howlgalka fadhi iyo dubahayna balaanta howlka jartaan isna argaasan oo bilaahay aan inaynu sagootino hatana mar walba diyaar wal alla meel alla goob alla goobti qobadan nuqnu seen hoob nibadeen nuqnu hoolayn wadan oo wadan caawintii unanka tala galnay ciidamada oo raashin haad hool nool nagad wal alla walaay oo mandaasiyo xalsho ee oo meeliyo surinyi unna nololiyo ka maaray korno ani unna garab surun ya diyaaran enna ma geekna balaawni hooliyahay balaawni tan ayay ah ee marka dagaalka balaawadi ki hor dareeri ki kacdoonki Soomaali dhan lasfari ya unneen mail raay qiibtayn in ku qaadanay geek hooliyahay tan balaawni seen balaawni insha Allah unni ku xurowow koofurta koofur galbeer dhan walay niso koynay geek oo bla balaaway howlgalka dhange hordob una ka jarni hadana geek mail raay is wajigay lama hadla balaawahay ee wali geek hooliya ka jarne inta iidamadii mail raay howlgal balaaween ki hore ko gubadankii lamaad wajigi lamaad balaaween oo na garab si yahayna hii hol bad horteegagna la garab surugna yageeka balaawni insha Allah hadii ilaahay yar oo noob reer bakooleen horto basgalanayna ala shabaab dadka tala isgalay ma ka jar hooba digli mar fileen horto basgalanayn kaasa tan reer bakool horto basgalanayn walaayo olniin lahayna jidteen in ku jiraan in gumaadeenba walaayo wadwadeen adiidney tareenkayna si wayna ogalaado wayna taasleen in galnaa geek hoob ilaahay yar uu howlgalka sidii aan wadnay maana malan jeega ogiina na ogiin uu iska saane maana malku gebadaayo hadii ilaahay yar wali leena iidamada ay horta suurnaayeen 24 saac oo shacabka ay horta suurnaayeen dadka duurka ka jarayo gumeysido hayaan wali leena dadna masku weydiye wariidin la kaha magaldatamadii tii horta la siin googay hadla baha ala shabaab dadku uu nootabar ee dadka ka dagaalamahay goboleeka masmeelo kale ka dagaalamahay digil imarfulu mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan maxamed xuseen geedi oo ka mid ah wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo madaxda gobolka bakool qaar ka mid ah oo meelo kala duwan kula hadlay ciidanka xooga dalka iyo shacabka is-abaabulay oo qoryahooda u qaatay inay iska dhiciyaan cadawga ku soo diilay diintooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo dalkoodaba waxay la wadaageen in ay abaabulkooda halkaas ay ka sii wadaan isla markaasina ka maamul ahaan iyo ka mas'uul ahaanba iyagu garab taagan yihiin kansar markuu kugu soo socdo dad arki waayso markaad gooynay waxbaas kale go'a anaga hadda sida hadda la joog hadaas na dhaafo kansarkan uu na dhaafo waxbaas nagalama go'in wixii naga go'in lahaa ama aan ka go'in lahayn hore aan u soo marnay madax shabaab la gooyo oo gobolka Hiiraan la soo dhiga anagaana gacantaanada ku keen maalinka 2017 ka ah inta laga jooga maalinka ayda ee saacadda hadda la joogo gabar naga ma aan shukaansanin wiil jijeel aan ma raacin wiil antaas raac lahay ayaan badbaadsanay oo birga qarax ku dhiman lahaa isqarxin lahaa ama ba asigoo shabaab xaqiis ka soo jeedo la dil lahay aan badbaadsanay gabar ay ilmo ka dhal lahayn aan badbaadsanay anaga hadda berg staff ka anaga waxa waya gabdhaha arag la jira wiilasha geel la jira staff noo ah meel alla meeshay lugta soo saaran hore laga soo sheega taawamadan soo marnay way hadda Soomaalida aragtay ilaahay way buuhaan isjeel oo way buu hadafkiyo leeyin ka guuleysay allani weel antamayn joognaan anuu elbird
ويبوه بير كابورن مستوكان كذا نمين فوقن ولين فوقن أرجعه سداس أول لوجي أن تبضن أو وقتها يه ودلكن هاي ستيني لوجي سي أنكره ديني لوجي أو ميل أنك بضن أيته أو يهذا لوجي نو ولين بوه ميلون ونا ثورتين أيته يانجينا مركو ولا يو نيم كهاي سدان أما نيسور فدي بقالو مرك ميلها مركوة إمرلمات إمرسدهات ولي كده دالني ويبوها جدك توصل أو إلى هيدا ترمامي أني أونك ويبوها كده دالنا مداز كدم هدف كون اللينين إذا نمد تي تان أرجع جهزن سدين دتكم دول قاضفنا كده دالنا مهيني دتجيك بعدلن كجيل مهيني بعدلا دالك كهيسان أمتك كدباتها هاي أو وليبوه بيرتماي أبورا وحلماي سويلو وان راعم ولحتى جيك ملو دلوا لرهاو ما هو أب نجي مديو بلاو داين دالذي جيك أسكارو هذا وين دلك قاتي وحويان صعد أبته ودنك معلومة وجوده إن شاء الله إن أكسر فينو ملا وشو هذا وين دلك يدك كبرجادي وحن مقرن ساي دلك يدك كبا دنتي سنة هنا دلك يدك يدك كبا وحويان دبعتين هي هو يدا يلمها دلان كا يا علماء ده ينول بأركان دلية أما عناية وحويا نو بحنا هاي أما عندوننا دجال وحويا دجال هديو بعين دجال وحوي تاجن ضد كادت الدفاع لها ومقرن ساي بتبادلها وحندوننا هدوله يدمه وقلب عنا كتشره أما طلبات كنا كوبات كتشره إن عند وان هدوله يدمه عذا واس حمكة هرر كأ خوارج تدل جا ومضى ليجي سبنا يستي إن عن كذل قادنا ماله إيش هو نقطعنا هدوله يدمه وحان كلا هذا بقاعدين هي دولة الصومالية إثيوبيا أو جماعة إسكو هاي ستة أو مقرن إسرائيل عذا وحمكة أي دجان كذل كأ مقرن إسرائيل أي كبابيان أما أي كعاقشيان ثان أحد بنا ينوصل وين هي أحد بنا مقرن إسرائيل وحويان عن بقاعدين هي وحان كلا هم هدعلنا هي أيضا كان قرص البطن وحويان أتاجن إنه عذوه ديجان كتشرة كدل قابو أما الله دجالمه وكبابي ماله يشوجن وحندونا إن شاء الله إن كتشرنا تجنا عذوسي ورصو ديار معها ورصو ديار معها ورصو ديار معها أنا وشعب كارنا كتيرسن أتكلم أي سجر من سينين عن الله دجالمه يني إن هذا شعب شعب كله توصل مع الذي يكون يردان إن الله دجالله مكره من أول واحد أذ أو فرح صلنا هاي وضد ضعفين أو أذ اللي ده إسكور إماتك وحبك من جويان وأقوى معنا والبمشي لوقتك كسي بغنية دولة الصوماليات شعب الصوماليات بوحان كوب قاعدين هنا الله دجالك خواريز تأجج حسدي حد باللعبين دولة عصبة هذا الرتيش شيء تمان كمية ملحوين حسن شيخ محمود عن باق ودرينا إذا ما داس أنت صليك وديكان كسكس وجوده بارك الدقمة على البرد إلا هي قلبات كهيران إن أي سكر بيستعان قبائل وأكتر تاكت أولي هاي مدة لبي تمان سنة أما كوي تمان سنة كسمان ضد قريقة هذا يمال كذا إيو أديك سنة يجي أنت إلا ورع جام إلا يحضر وبقول إلا 10 كيلومتر إلا هي 10 كيلومتر إذا ما ضعنا الجوعان صومالي دو حلاقة هذا السكوات كلها ما قدر عن شرطة وواحد عنا يقولي أن صومارين حد أنا فيلم ما إنه أيقو حد صير لعيا قبل كود يسودمي إنه مرة بعد يكسر ليهن دوران طبعا ما كان ما تعرف كم صار دعان ملك مود ليهن وعدد ما تقعنا إلى سواء أوروري أو مد نار ما تقعنا لكن يعني نجمع في عمرك أي جمالهن نن مال أصل لأنه هو جميل سوى متقانة ذكر عليها أورها رعزنا وحلا أقبل كار متقانة معهم فرنتي أنا جو متقانة وحن كوب باقي أنا كقدومي أهان أول بانو تاجرين أو تاس أنا جو ديار يعني هاي نقعد ما ده أنا ديار هذا بتقال متقانة كوجران هذانا هذا متقانة هو الجل كي أنا جو أسيء ودينا عار نعمل كارين تاس دولة ده وحن كوب باقي بدر الكا يستيق وحن كوب باقي إن أي هجان كان هو لا يدر درجيان نيجا أي نقدر متقانة دقالي شدال كي iyo tansiilad kii ma taqaan ay ilay maadan shacabkan ay garab istaagaan diyaan gacmaha isqabsan shacab iyo sidan dawladdu leena de sidii gobolada hiiraan iyo kalada aragteen
waad aragtay ma taqaan qabiilada sidee ma taqaan iskaga saareen ee anaga waxa weeyaan ma taqaan ee socodkayna wacyigelintaas inaan ku biirino inta kalena ma taqaan aan abaabulno anaga ma taqaan aan qaybtaan ma taqaan qaadano socodalkayna ma taqaan anaga waa sidaas dab ninku gubtay damaskiisoo ma taqaan ka carra waxyaabo hore ma taqaan u diidmaan tan inay qabtsiyaan shacabka inaan diyaar u ma anaga diyaar u ma inaan faayda marka maxaa ku cadeyn kartaa dadku ugu badaamin kartaa in shabaab shacabka ay ka adkaan karaan inay ka adkaan karaan waxa tusaale anaga aba la dagaalnayna anaga aba cadeynayna anaga dawladna anaga garab siinayn qoriga anaga askale xabad anaga ma taqaan gashanayna anaga ayaa la dagaalnay waxaan ogna waxaan idin sheegay anaga la dagaal karo waanagu deeyo cid Soomaali oo la dagaalamay ay jir kaliga ma taqaan aan la dagaalamayna de taas ay tusaalo aan la dagaalamay karo kulli ninka qori uu taa adigana qori uu taa in lagu rido xabad la rido u baahan tahay dadka waxaan u sheegay in ayagana xabad ma taqaan ridaan ay ku dhirdaan wal naxariis lama ah ilaahayna ku fogan ummatiina dulmiga ka sameeyeen markan waxyaabahaas ay dad hortaan waan maalin maalmo kumada insha Allah hadii Ilaahay karaa la naqada taariikhdooda la akhri doona eedan ma santin waan mayba siinkan baliyeeyay waan siinka booriyeey juhdigi iyo dadaalkii dhabar adeega dhalinyarada ku muuqato eedan ka ma santin waan hayn diyaar garow meel reey la tatamannow liqaal aduwi faida laqeetun fatbutu ilaahay meel weydiisay suunaashil weydiisay madii aad dagaalkan ka jarnay habada aadan karoonin ma doole meel jeeyo ma doole ma arag ma hanu meero way sabare laakiin hoob aad la kulantoon aduug may bar ilaahay weydiisay ani suunaas ilaahay kasee madada dhamaatay lankii dilana reerjinaad lankii dilon reerjinaad oo khayr xulqi laari sifo ingil ka sheeynaana saahay aadoo madintaas ku duulas ani aad may la raay hor gal shacabkii ayl birda markay arkeen dadaasigooda waxay u diyaar garoobeen sidii ay cadawgaas cashir lama ilaawar ay ugu dhig lahaayeen waxa runtii farxad weyn ah iyadoo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda Itoobiya ee deriska nahay qaybiisa kala duwan ay intuba cadawga la dagaalayaan haddana shacabka ayaa qaybtiisa qaatay oo runtii tusaale in lagu daydana u baahan ah maantana ma aha waqtiga ay bilaabeen diyaar garowga ee ciil birda waxa caan ku tahay muddo dheer oo cadawgaas jireen waxay markasta diyaar u ahayd una taagnayd shacabkeeda in ay la dagaalamaan cadawgaas afkaartooda qalafsan ee aan diinta ku salaysnayn taliye hadda hadlahay wuxuu yiri inaan anagu ku jirna tago iyo inay igu naartagaan midba noqon shacabka ciil birdo dhan waxa weeye waxay diyaar u yihiin inaan anagu ciil birda oo islaam aan ku jirna tagno iyo ayagoo gaala inay nagu naartagaan mooyaan wax kaleeto oo dhaxdayaga soo gelay ma jiro un oo ku duulana oo ku jawaabana baaqi madaxda dawladda federaalka oonka dambooy madaxweyne Cabdiasiis oo shalay inka dambooyti iska baaqi intii reer Koonfur Galbeed is abaabulan nimankan adawga isku dulgaado isneenka baaqi unoo ku jawaabana shacabkiina haas abaabulan unina diyaar ayna ka maamul ahaan ahmiidan koreeyto si aan hadii Ilaahay er may baa intii oo nimanka adawga isku dulgaad meel iyo roogan unan kaseen hatta lagu faa'iideysan lafade biyo meel eray meelo ku moose si biyo aan ka galin Soomaalida kale al-shabaabki ha moosaayaan hob dhanaanka in lahaa moos unna hana galaayaan unin isku moosnay yaa nyurtu midii jiirki dil lafadaas duqud leeki dilas si aan duqdaas aan wareejaas aan wareejaas usiin un ku rooro un ku rooro un ku rooro midii dambe midii sadaala musiba fadhaday reem dadlay tartiibti aan gaadaas al-shabaab silan duqdo dhamaato lafada silan duqdo iyo aan rooras aan rooras aan rooras ebirka bato saadlay ka dhamaato fadaan hadii ila yar diyaar muhiidina taas diyaar muhiidina ee diyaadan ma santin waxaan ugu baaqayaa bulshada ciil birde in inta hawshani waa bilow waan sii wadaynaa waana sii soconaysaa laakiin inta dhimana bulshada ciil birde waxaan rabnaa inay ka qaybqaataan haday ganacsato noqoto haday ma taqaanaa ay oday noqoto haday aqoonyahan noqoto haday dhalinyaro noqoto haday hooyoy noqotaan dhamaantii waxaan rabnaa in aad soo gashaan difaaca aad qaataan qoriyina qoriyaha kale ku jira magaalada in laga soo saaraan rabnaa dhamaantiina difaaca dhimataan sababtoo tahay nin dalkaada ku soo duulay oo waxba ka qadin waxba aad ka qabin de waxa kale ka sugeysa anu garan mahay haddii tan ku
ogtiin cida janno ku ogey maanta dhigi karta shabaabka afka duuban ee munaafiqiinta ummada Soomaaliyeed dhameeyay waa jannay wadaana hanoo cadeeyay nin walba jannu doonaya dunida inaan janno ku helaan rabnaa hadii kalonka waxaan rabnaa hadii oday la yahay hadii ganacsato la tahay hadii dhalinyaro tahay hadii aqoonyahan tahay hadii gabar tahay dhamaantiin inaad quriya soo qaataan oo difaaca soo gashaan barna way maasan yihiin dhalinyartan soo dadaashay ee dadaalka soo waday haddana waan sii wadana annagana garabkiinanay waxaan ooga nimid meeshaan joognay ee dowlad gobolka Koonfur Galbeed aan ooga imaaday abaabulka degmada Ceelbarde shaqada ka socotay gudoomiyaha iyo maamulka iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee walaalahanay intuba ay wadeen in aan ma taqaanaa garab istaago oo qayb ka noqdo aan imaaday waxaan ugu baaqayaa marka dowladda Soomaaliya degmadan Ceelbarde waa degmo xuduud ku taala waa degmo ma taqaanaa dadkeedu ciidan yahay u diyaarsan oo kaliya in la sabooto qareeyo waxa ma taqaanaa loo qaban karo loo qabto waxaan aragnaa marka in sida walaalaha kale ee Hiiraan iyo meelaha kale ee dagaalku ku jira loo garab istaagan yahay in Ceelbarde loo soo garab istaago daawadayaal halkan waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka kacdoonka shacabka ee dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bakool ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Bakool waxaana barnaamijka todobaadkan idin kaga imaanaya degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool billaahi baan ku dhaartay mar kale beel magaalayaane mar hadii sida loo baasho ii baahashina fawday bulshadeenna reer Ceelbardan baa ku diirayaaye waa inaan biya dhansanoon boodhka kicinaaye dhinaca kamerada waxaa si hagar la'aana igaga caawiyey wariye sare Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf oo aan aad uga mahadcelinayo anigoo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaana idin la socodsiinaya intaan mar kale barnaamijkan la mid aan uga kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.